dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka awdal ee magaalada Buurama iyo saxaafadda madaxa banaana ayaa waxa ay dareen calali ka muujiyay TV-ga caalamiga Universal oo isaga xukuumadda Soomaaliland albaabada u laabtay taas oo wasiirka warfaafinta Soomaaliland uu ku dhawaaqay maanta inuu TV-ga Universal ka shaqeynin Soomaaliland hadaba dadka oo dareenkoodi cabirayna waxa uu dhacay sida tan telefishinka Universal ee la xiray horta kulli warbaahinta maalinba maalinka dambe waxa la arkaysaa in xukuumadda madaxweynaha بسم الله الرحمن الرحيم aad baan ugu xumahay hadalka maanta ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku sheegayso in xurriyadii ay kaga qaaday telefishinka madaxa banaana ee Universal ee Soomaaliland kala waxaan leeyahay waxda warfaafinta ee telefishinka Universalna isla markaana aydan dhig jalaq u siin cagajbulaynta ka soo yeedhaysa kooxaha caadeystay inay afka u duuban saxaafadda oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee warfadhiya cuse waxaan amarnayaa xaqiiqda maanta loo geystay xafiiska Universal ee Hargeysa xukuumadda Soomaaliland waxa ay caadeysatay inay saxaafadda cabriso halka la xiray ee Universal horta aad iyo aad baan uga xunahay waayo wax ma dadaalo oo kala ma haysanaba midii aan baan u haysanaa wararkii aan keenayno waxaan ka hadlayaa TV-ga maaragtay Universal oo ahaa TV maaragtay bulshadu ay aad u daawato siiba gobolka awdal ahna yacni ahaa TV u shaqeeya mujtamaca daafaha adduunka ku nool waxaan maqlayaa xalay toola amba maaragtay la ii sheegay in TV-ga la xiray oo u xiray wasiirka warfaafinta waxaan baaq u diraynaa TV-gu wuxuu ahaa Universal TV daafaha adduunka laga daawado TV bulsho badan xaqiiqdii in lagu qabto ma aha hal TV oo bulshada aad iyo aad u xiisaynaysay hal barnaamij oo soo deeso faaliya fariin runtii wuxuu falanqeynayaa haddii waxay wax qabadeen qabsayd dawladdu runtii aniga waxay la tahay dareenkaygu yahay in mar walbaba lagu xisaabtamo ka madax ahaan iyo ka mas-uul ahaan in la soo daayo ama TV-gii bartiisa had iyo jeer waa inay dawladdu Cabdullaahi Ibraahim kana mid ah howlwadeenada fogaaneerka caalamiga ee Universal ee magaalada Buurama waxaanu cambaareynaynaa hadalka ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ay ku sheegtay inay xasaanadii kala noqotay TV-ga Universal runtii waxaan leeyahay hadalkaasi waxa uu gaf ku yahay saxaafadda madaxa bannaan ee kaalgasho Soomaaliland si kastaba haatee xukuumadda Soomaaliland ayaa caadeystay cagajuglaynta iyo cabburinta saxaafadda Fiime Yasiin Muuse telefishinka caalamiga Universal magaalada Buurama